Foundry-ski iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Dalo Airline oo aad u wada garanayno diyaaradii ee wadanka la soo kifaaxday ee ka soo bilowday meel loo yahay ragii aasaasay colaad adeer waxaad ka hadashay markaad dhalinyarada dhiiri gelinaysay qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaad sheegtay in qabyaaladdu institutionis leedahay oo si dhibyar aan loo riixi karin oo institutioniskeedii salaadiin ka mid yihiin, cuqaal ka mid yihiin, maxay ka mid yihiin, bal markaa haddaba adiga oo iyadiina de inay institutionis leedahay xusay, bal dhalinyaradiina maxaa qabyaaladdii inaanay dee iyo problemiskay leedahay waynu arkanaaye, bal hal kelmad oo ku saabsan dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay iyo sida ay dhalinyaradu loo baahan yahay inay uga digi rogtaan, bal adeer bulshada la wadaaga adigoo sii marinaya Star TV. Adeer aad iyo aad ood mahadsan tahay adiga iyo Star TV ba. Su-aashan aad sheegtay waxa waa su-aal aad iyo aad iyo aad munaasib u ah oo waqtigan aynu joognana aad munaasib ugu ah. In qabyaaladdu aafooyinka mujtamacu leeyahay Soomaaliyeed iyo soo reer Somaliland ayay number one ka tahay. Waxay la dagaalantay in dowladnimo samaysanto, in maamul abuurmo, in waxa tacasub oo ah haddii meel tacasub yimaado ama ay timaado musuqmaasaq waxa weeye ma horow ma socoto. Haddii qabyaalad jirtana musuqmaasaq ayay aabo u tahay oo nin baa meel lagu geynayaa reer Hebel ama nin baa lagu dooranayaa reer Hebel. Markaa ummadda reer Soomaaliland su-aasha hortaale aan dib ugu celinaya waxa weeye dhibaatada maanta haysata reer Soomaaliland iyo halkay sarta ka quruntay in la isweydiiyo dadka isweydiinayaana mustaqbalka waddanka hayaana waa dhalinyaradu. Inay dhalinyaradu isweydiiyaan maxaa hore loogu socon waayey, maxaa institutioniski aynu samaysanay aynu kaga bixi lahayn, maxay u noqdeen kuwo maaragtay fadhiida oon hore u marin, waa maxay mawjada celinaysa? Markaa ta meesha inoo taalla ee jaamacaduha waxaad soo jeedinaysaa in meelaha aqoontu ay taallo sida jaamacadaha oo kale dhalinyaradu open debates ay ku yeeshaan oo la isweydiiyo maxaynu hore ugu socon lahnay, halkaagu sida miyuu yaalaayeen? Sidaa weeye, jaamacaduhu waa inay noqdaan incubators, waa inay noqdaan meesha fikradda iyo ideaha iyo magaranaysa sabata bixintu ay ka timaado. Markaa dhalinyaradu waa inay roolkeeda qaadataa, waa inay ogaadaan oo ay isku baraarujiyaan inta qabyaalad jirto inaan qarin jirin, inta aanu qarin jirinna inaan qof jiri karin. Xuseen Cabdi Ducaale, Xuseen, adeer waxaad ka hadashay markaad dhalinyarada aad motivationka iyo inspirational speechka iyo aad saa ula hadlaysiin waxaad ka hadashay muhiimadda waqtigu leeyahay. Dhalinyaradeennu inta faraha badan leh laba qaybood bay iskugu jiraan, qaybna fadhi ay meelo fadhiyaan buu waqtigu kaga lumaa, qaybna inta faraha badan leh 5 saacadood iyo 6 saacadood bay meelaha kafeega lagu cabay inay fadhiyaan laga yaabaa. Adeer waxaan u baahanahay bal inaad laba kelmadood oo ku munaasiba bal inaad dhalinyaradii halkan Star TV aad kula wadaagto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Star TV horta aad ba maasantihiin inaad ka fargareysaan eventkan dhalinyarada aynu ku dhiirigelinayno. Waxayna la joogaa odayaal colaadka u ka yahay oo dabadan inagaga yimi si ay u xoojiyaan shirkan, waana ku mahadsan yihiin. Runtii waxaad abaartay arrin resource kasta oo uu leeyahay ka sarreysa oo ka qiimo badan oo wax walba iyadu moogtay yacni ay moogtay lagu qiyaasi karo moogtay how much you put into it. Waxa weeye najaaxu wuxuu ku xidhan yahay you have to value your time, waqtigaaga inaad ilaaliso qiimo yacni make it. Waxaa jira CNN-ka nin la yidhaaho Quest, kan business center businesska si Quest ha wuxuu ku soo xidhaa make your day a productive one, make your time a profitable one. Waxaan kaasa in other words ka faa'iide waqtigaaga, waayo waxa weeye gaaladu waxay ku mahmaadaa ama dadka ajaanibka ingiriisiga time is money, waa qiimo, waa lacag ka baxaysa moogtaa. Haddaad labadii saacadood imika mushkiladda anigu aan really aan u dareemay sida inaan waqtiga aynaan u ilaalin, waxa weeye waqtigu wuxuu inagaga lumaya intaynu isa sugayno. Madad kasta oo la yimaado waxaan xisaabiyey inta saacadood ee lunta isu sug waiting for one another ku dhufo markaas tii qofkaasi wax kaloo productive qaban lahaa how much production ayuu samayn lahaa intaaj intaajuu samayn lahaa weye moogtaa.
أنا قاعد مسؤولين تي إذا كاب ها هوري ديم كمسؤول هران هاي موقتي ديب دولة ديم كان كوتشري ديب كم عيب لين كل الله لفت وقف ورا وواكل شري على ماشي موقته محوي وقتي أيام لسكلو من يا أنت اللي سوقيه تاس ودتك ووينا اللي دوني ديني وحجاميا موقته وحلو قرنا يا صلاة عصر تبدي ما حيكون بدلا بعض لا ده أيضا اللي يريدوا كورن لهاي ده نيدا ده اللي يريد لفت وده حنورنا يا يجوا وقتي وقبضنا حق غلوا معه basically waxan social media la yiraahdo ama ku balwada u bayday oo sidoo sheegtay 4 saacadood ama 5 saacadood oo ay qaadu fadhiyaan qaad horta haday bilaabaan iska ilow meel uu socdo male waxa weey muhiimadu waxa weey inaad macaasida iyo balwooyinka iyo wixii ganaysa waqtigaaga luminaya in dhalinyaradii ka ilaalin laga ilaaliyo waxa in lagu bedelo weeye wax jiski jirkoodi iyo maskaxdoodi dhisaya maxaa ka mid ah sports sports wuxuu ka jeedinayaa dibaatooyin kale bulwooyin kale moqta la fadhiyo sigaarkii qaad kala fulo fadhiyo moqta waxa kale basically la doonaya in I really and truly social media han sida saxa uga faa'iideystaan information super highway guu waxa hormariyay maskaxdooda dhisay oo dadkan markaan joognay waan ku sheegay waxa weeye toban laab inaga maskax badan yiin markaan iyaga la daahayn moqta.